waxay noqotay inay hay-adahaasi dhammaan burburaan oo madaxtooyada looga taliyo dhammaantood. Hadday maxkamaddii tahay madaxtooyada, kan dee wuxuu baanan oran karaa xafiis bay ku leedahay. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dhaliilo adag u jeediyay laamaha garsoorka ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani, Cismaan Afgab, ayaa ku eedeeyay garsoorka dalka in looga taliyo madaxtooyada. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Maxkamadda sare waa sax, hay-adaha dastuuriga ay horta marka hore sida xeer ku dhigaya dastuurku dhigaya way kala madax bannaan yihiin. Waxaa jirta maxkamadda sare baa jirta, maxkamadda dastuuriga baa jirta, ama maxkamadda sare waxaa jira, baarlamaanka jira labadiisa gole, fulintaa jirta oo iyadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo fulintaa jirta. Xeerku saas u dhigay inay kala madax bannaan yihiin. Laakiin mushkuladda dhacday intii kulmiya meesha joogay haba sii baaba'day intii maka ugu dambeysay oo haba sii aada hawsii qaribantay. Waxay noqotay inay hay-adahaasi dhammaan burburaan oo madaxtooyada looga taliyo dhammaantood. Hadday maxkamaddii tahay madaxtooyada, kan dee wuxuu baanan oran karaa xafiis bay ku leedahay. Waxaan oran karaa waa la taliyaha sharci ee madaxweynaha guddoomiyaha maxkamadda sare, erigaasaan cabiri karaa. Laanno maxaa yeelay ma jiro wax ka madax bannaan madaxweynaha xeer kasto aanu ula tagno oo aanu aamin ka nahay in uu si caadiya oo sidii sharci u dhigaya ama sida aanu xaqa u lahayn ama si garsoor caadiya uu noogu garsooraya anagii madaxweynaha ma jirto. Mar walba wuxuu u garsoorayaa waa tanu aaminsannahay. Mar walba wuxuu garsoorku gartu qaadaya waxa weeye waa mid madaxweynaha dhinaciisa aan buu qaaday. Waxaanu aaminsannahay waraaqaha madaxweynaha ka soo baxa ee qoran inay maxkamadda sare la soo qorto, saasaanu aaminsannahay. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay sababta muddo kordhinta loogu sameeyey madaxweynaha Somaliland ay kaga duwan tahay kuwii hore ee loo soo sameeyey madaxweyneyaashii dalka soo maray. Horta marka hore dee marka muddo kordhintu dhacayso waxay ku dhici jirtay arrin imaka waxa jirta la yidhaahda hebel waa loo kordhiyey maxaa kan diidayaa, macnaha kaana waa inaan dal wuxuu ahayn ee uu yahay wax si caadi dad iska caadi iska macaamilaya sidiisay kuula hadlayaan qolada imika xukuumadda joogta iyo taageerayaasheedu. Waxaa loo soo kordhiyey dahriyaala loo soo kordhiyey, incigaal baa loo soo kordhiyey, silaanya loo kordhiyey, maxaa muuse diiday in loo kordhiyo. Aragtida noocaasi waxay ka baxsan tahay wuxuu inuu dal yahay ayay ka baxsan tahay. Waa markaa magac kale iyo dee wax kale aynu sawir kale dee bixinaysaa. Arrinta ah in la kordhiyo duruufaa jiri jiray waagii hore, duruufa ugu badnaa jiri jiray waxay ahayd diiwaangelinta wax la yidhaah. Hadda ma jiraan wax duruufaho duruufihii xeerku u dhigayay dastuurku 2023-aad ee la deliishado duruuf buu dhigaa, duruuftii ma jirto. Wareysi gaara oo telefishinka C B A uu siiyey guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaad ka daawan doontaa telefishinka. Maxamed Faarax Bile, telefishinka C B A, Hargeysa.